bandhig lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya ay soo qabanqaabisay jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Sida warbixinta faahfaahinteeda magaaladaasi uu naga soo diray wariyaheena Subeyr Habiir Saciid. Hidaheena iyo dhaqanku waa sii horreyn jiray, hantideenu xoolay ahayd haybad iyo luule, harubbaa wax lagu maali jiray xood lahayn sadoole. Bandhigan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Garoowe ayaa socday muddo laba cisho ah, waxaana ku tartamayay qaybaha kala duwan ee ardayda wax ka barata jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe. Halkudhigga barnaamijkan ayaa ahaa hibo iyo halabuur, waxaana ay ardaydu soo bandhigeen qaybaha kala duwan ee ay suugaanta u kala baxdo. Bariga Afrika aanu baahal bal idinku marin, baadii tacliinti iyo barbaarisadii ummadda, oo baahi weyn loo qabiy oo aan badeen ahayn. Abwaan Cawdgal oo ka mid ahaa guddiga abwaanada qiimeyn iyo tartan suugaaneedkan ay soo bandhigeen ardayda ayaa goobta ka sheegay inay dhammaantood soo bandhigeen wax lagu farxo, ayna halkaas ka sii wadaan. Habkaad wuxuu abaabusheen, aad isu xilqaanteen, ma joojiya dhalinyaro ya noolaynta iyo kobcinta iyo kooroqaadista dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed waa la daalaya. Waxaan idin leeyahay dhaqaaqdee dhammaystira dhaqankiina hooyo. Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray maamula ku-xigeenka jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe Cabdiraxmaan Ibraahim Diiriye. Ardayda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay insha allahu tacaala. Tartamayaasha hal wax un baan u sheegaynaa insha allahu tacaala, haddii ilaahay yaraado hadda waa barbilow insha allahu tacaala. Sanadka soo socda haddii ilaahay yaraado, isagoo inta ka ballaaran ka abaalmarin badan, anaa halkan ka ballan qaaday ilaahay hadduu naftayda daayo barnaamijkan inuu sii socdo oo waxa weye meel fiican u gaaro haddii ilaahay yiraahdo. Xilkasnimadaad muujiseen iyo dareenka wadaninimada leh ee soo celinta leh afka hooyo ee dhaqankii leh, waxa weeye aad moodid in hadda iyo goor hor leh waa cusub uu u cuurtay ama waxa weye waa cusub uu u baryay wadankeena hooyo iyo dhaqankiisi in dib loogu noqdo. Subeyr Habiir Saciid, Kalsan TV, Garoowe.